وقرتي دكتور ياسين وحان جعل هاي إنان كولا وداغو شكاير أو غوردو سوكر تي أو كو سابسن غبر عافيمات قبتا يا دلتي إيادو أولا أذيك سنة يو مكان لغا سوقا دي قفكالي أو ميدا أما قفكالي أو دينتي قلين قاتي مدو طبان ساعدو دا يا داوين دنك ترنكا أه أو مركي دنبلا سميي وحا وكا قبسو مي مغالادا ساو باولو دلك برازيل سنة كي لبدي كون لحيو طبان كي hooyada u mashay oo 32 sano jir ahayd ayaa dhalatay iyadoo aan makaan lahayn ama qaybta bacriminta 39 makaan oo tabruucadkaasi oo dad nool ay sameeyeen ayaa lagu talaalay dadyo kale ama dumar kale iyadoo 12 caruur ahna ay dhasheen dadka tabruucadkaasi ka qayb qaatay waxa kamid ah hooyada gabadheeda u hibeysay minkeeda ama makaankeeda balse 17 ruux ayaa u dhimatay sheekooyinkaasi hore la isku dayay in makaankooda qof kale laga talaalo waxana ay jil aan ay ka dhasheen in caruurtaasi ay soo dilmaan arintan waxa ay imika ay ka taagan tahay wadankaasi Brazil waxana hooyo jirtay da'da 40-meeyada ku jirtay ay 3 ilmood ay soo dhashay iyada oo haysata ama lagu talaalay makaan laga soo qaaday qof kale gabadha lagu deeqay minka ama makaanka ayaa waxa ay qabtay xanuun la yiraahdo Caster Hauser kaasi oo ku dhaca mid kamid ah 4500 oo dumar ahba kaasina waxa la sheegay inuu horseed u noqon doono sidii ay aysan ay u sameeynin xubinta taranka ah ama dumarka ama makaanku ay qabaan bal ka waran in dunida lagu arko qof dhintay oo meeda in qaybtiisa bacriminta ama makaankiisa laga soo qaado qof kale lagu talaalo kadibna ilmo caafimaad qaba ay dhashaan horta waxa la leeyahay kada virig oo transplant qof dhintay in xubintiisa inta la soo qaado la talaalo koow hadda uma aha kaliya saaso kala loo sameeyay jiray beerka sidoo kale loo sameeyay jiray waxay qabtaa kaliya waqtiga la qaaday iyo sida loo xalaaneeyay in la ogaado cudurkan aasheega soo cudur congenital ah waa wax dhaca waaye waxa ka horreeya maxaa la yiraahaa infection aawgiis ama dhibaato kale oo ilmo galeenka kale dumarka inay la dhali waayaan markaasna maxaa la yiraahaa ukumi inta laga soo qaado iyo shahwadii ninka balanka inta la isku geeyo qof kale ilmo galeenkiisa la ijaarto oo inta lagu shubo ee saas ay ku dhashaan laakiin cunug oo noqdo in hooyadan iyo odagan waxa ka yimid waa wax dhici kara waaye laakiin waa operation aad u dhib badan aad u dhib badan wax oo ka duwan yahayna transplantka kale ee xubnaha kale loo sameeyaana ma laha success ayaa leenahay dhakhaatiirta hawshaasi qabatay laakiin sheekadani waxay tahay mid ku cusub dhagaha dhakhaatiirta caalamka ku nool laakiin weli baraha bulshada iyo saxaafadda caalamka si weyn ayay u hadalhayaan ee qalinkan qaatay 10 saacadood ee lagu guuleystay hooyo ka dardaarantay in qaybteeda taranka ama minkeeda inta laga soo jaro markay dhimatay kadib gabadheeda lagu talaalay oo ilmahaasi ama gabadha caafimaadka qabta ay dhashay ahmiyad noocaa bay siinaysaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed in qalin noocan oo kale ay isku dayaan inay sameeyaan ma u maleynayo in soo dhaqsan afarta sano soo socota aan sameyn doono maxaa yeelay problemiska wadamada caafimaadka aad u kala duwan yihiin mar haddaa dal aad joogto oo 10,000 ciyaal 6,000 ciyaal ee jadeeca kaaga dhimanayso in aad ka fikirtaa maxaa la yiraahdaa 410 qofood oo malyankiiba cudur soo casu kala ku dhalaya waqtigeeda ma joogno waxaan leeyahay ilaah idinkiis soomaali wax walba kasoo bixi kara waa dad aad iyo aad intelligent u ah dhakhaatiirta iyada dad sahlan ma aha in ay dhacdana waa macquul laakiin aniga isma lihi afarta kasoo soo socota soomaaliya way gaari doonta Dr. Yasin, dhibaatooyinka cudurkan ku dhaca qaybta taranka ah aad bay Soomaaliya ugu soo bateen weliba dumarka ka cabanaya qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka markaad tagtid inta badan cabashooyinka noocaas oo kala dumarka ay ka yimaadaan maxaad is leedahay marka sabab uu u noqdaa cudurkaas maxaa keena sababta waa clear waaye waxaa waaye ii sheeg infectionisku u badan yahay haddaan mid ka mid a aan kasoo qaato dheh calamidia leh calamidia wax kale maaha waa bakteriyada keenta daafka keenta waay daafkana waa ogtahay soomaalida waxay dhahaan qof daaf qabo haddaad daymoto adna wuu kugu dhacaya kaas haddii gabdhaha oo xubnaha uu ka gaaro waxa uu keeni karaa wax la yiraahdo BID Belfic Inflammatory Disease oo kor u socon kara maxaa la yiraahaa caadada ka qabdi kara maxaa la yiraahaa galmadii ay dhib ku noqonayso maxaa la yiraahaa ilmo dhalidii ay dhib ku noqonayso waxaasoo idil wax jiraa waaye waana wax runtii si sahla loo daaweyn karo haddaad fiirso sidoo kale waxaa jira cudur kale la leeyahay gonorrheyada ama jabtada oo alaaba gabdhaha haddii ay ku dhacdo calaamad ma laha
ninka boqolkiiba 90 calaamad uu leeyahay gabdhihii calaamad ma laha hadana ilmo galeenkii ku gali kara taa kaliya maahane waxa uu keeni kara xataa laf xanuun iyo muq xanuun jilba xanuun waxaas uu keeni kara iyo ilmo la'aanba iyo maxaal yaraha gurigii xataa ku burburaya madama ninkii in aagta adeegsan galma saxa isla sameyn karin isla si joogoodana uu xumaanaya cudurada iyaga ah wax la daaweyn kara waaye wacyi gelin gaar ah u baahan tahay ilaahay idinkiis maadaama galmada ay taabu tahay soomaali in laga hadlo laakiin waqtigeedu waa la gaaray balse waxaan ku talin lahaa dhakhaatiirta haddiiba gabar ay daawo siinayaan daawada kalaamideeda oo laba xabo kaniini uga filan in ay siiyaan odageedana khaata ay dhahaan waxay qofkaasi contact oo la sameeyeena ay sidoo kale ay ku waaniyaan waa daawo raqiisa aadna u waxtar badan bagaag aad buu mahadsan yahay doctor yaasiin axmed nuur hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda soomaaliya oo saakay marti noogu ahaa barnaamijka bandhiga telefishinka universal xaruntiisa magaalada muqdisho waana kaga mahad celinaynaa in waqtigiisa uu nagala qayb galay isla markaana nagala qayb qaatay in aqoontiisa caafimaad uu qaybaha kala duwan ee bulshada uu la wadaago doctore aad baad mahadsan tahay.